كحنو بدعس 24 TV أقاسمها قوذي وسارة بيرها سومالان دكتور محمد علي ماح وأي وهليان أقاسمها واحدة أيها يسارة كل كالا أو كاتر سن وسارة داسي أي فافاهين كسي ورباهين تي بلشادة كوحولة دقالة مدون أي حاجة كورون كرتو وكاقة تقيد ديغانو كاتر سن سومالان كاسو أو سامين بانكو يشي بيريلي دي سومالان أقاسمها أيانا انتا سكو داري إني جيران كوحوكالي oo iyagana dhawaan ay u diri doonaan deegaano kale oo aan ahayn kuwa kooxahan loo diray oo sheegay inuu ka soo cusboonaan karo sida la filayo koronkarta ayuxu taas oo ay ku sababeyeen xilli roobaadkii oo soo galay aanu maanta u taaganaynaa diyaarka u nahayna wad garanaysaan hawshi wax weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaato badan ku haya maaha Soomaaliland oo qura geeska Afrika oo dhan oo runtiina Soomaaliland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu ku sameeyo breedinka ama uu ku tarmo marka afka Soomaaliga loo bedelo uu ku tarmo xeebaheena marka waxa maanta aanu fursad u helay een ka wasaarad ahaan oo anagoo kaashanayna hay'adda la yiraahdo Oxfam inaanu maanta aanu u dirno team 4 team oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin stage badan buu maraa ayuxu oo kala duwan isagoo ka bilaaba oo kaxan koronkor dabeytana noqda mid duula waxii soo dhan hawshii soo dhan waa 4 weeks hadii waqtigi loogu tala galay la dagaalamay waayo waxay noqonaysaa arin aan hadhow waxba laga qaban kareyn runtii ee roobabkan imika curteena waxay sababayaan ugxantii dhulka ku jirtay inay dilaacdo taasina ay keento koronkortii oo dilaacda muhiimadana waxa weeye koronkorta inaynu maanta la dagaalano intaanay gaarin stage-ki ay ku duuleysay iyadoo laftirkeeda dhib badan bay geysataa haday ku beeganto dhulkii beeraha qodnaa ama beeraha laakiin nasiib wanaag imika waxa weeye xeebaha ayay ka bilaabanaysaa koronkortaasi intaanay soo gaarin dhul beereedka ayay muhiimad u tahay inaanu ka hortagno ka wasaarad ahaan sidaad arkaysaan maanta waxa weeye tiimabku waa 4 tiim waxay kala tegi doonaan gobollada awdal iyo salal iyo gobolka saaxil oo runtii xeebaha lughaya ilaa iyo berbera ilaa aaggaas oo dhan waxa weeye meelaha uu ayuxu ku sameeyo breedinga taasina markaa waxay keeni doontaa inaanu la dagaalano runtii hawl aad u yarna maaha waa markii saddexaad waxaana noo qorshaysan in mustaqbalka insha allahu tacaala aanay dhicin in ay hay-ad noo soo gurmato laakiin qorshaha dowladda imika waxaa ugu jira inaanu samaysano xarun u qaasa ayaxa oo u dhan yahay qalabkeedii oo dhan imika waxaa noo maqan haamihii waaweynaa iyo gawaaridii lagu buufinayay sida caalamku si aan ula jaanqaadno runtii caalamka runtiina waxa weeye mar walba in nala caawiya waxa ka wanaagsan annagoo isku tashana waxa weeye hay-ado badan baa naga caawiya hawshan maanta tan aanu baxaynaana Oxfam baa naga caawisay kuwii horena hay-adda FAO ta soo socotana runtii hay-adda FAO baa bixin doonta waxaanu socon doonaa muddu soconaya xataa ayaxan duulay ee qabtay dhinaca iyo koonfurta marka ay dabeeshu isbedesho waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo ama ay u badan tahay inuu soo noqdo oo uu ku soo noqdo xeebta waayo ayuxu wuxuu breedinka ku sameeyay ama uu ku tarmaa ciidda xeebaha oo ah ciid jilicsan moysna ama yaro qoyan wuxuu u baahan yahay waa qoyaan haddii uu intaa helana marka waxa weeye laba shayba maanta waynu la dagaalamaynaa kii meesha ka dilaacay iyo ka nagu soo noqon doona raadku nagu reebi doono runtii intaasaanu idinkugu sugukiin yeeray maanta inaad la socotaan hawsha waa Ismaciil Axmed Cabdi muqbayaha badcast 24 magaalada Hargeysa.